halkani waa wadani news. Shaqada qayb guud miliska qofka oo miliska qayb ka qaatay awoorayaan taliyaasha oo hoggaamiya fariinta ahbaran attacka xusno daraawishta RRT jag CD harmaac qaybaha saldhigyada dhammaantiin waa qofalba meel soo gaarsiiyey oo la taabo kalo inta dhaban ilaahay ku rajeynaya wixii dhibka badnaa rafaaqda badnaa soo wado waxyaaba waxaa haray oo inta dambeysaan magaalada doorashada waxay bilaabatay 1999 labaka kulaatanka ilaa intaas waa la wadaynaa qoraxda roobka inta ku dhacaysay saraakiisha booliska askarta ugu hooseyso jabontiyada cadaa xusan shaqada ugu badan halka qabto magaalada oo laga soo galo habeenii maalin qoraxda iyo tagayay iyo roobka awaamiirta tiyaa booliska bixiyey nimanka fuli waaye inay magaalaan shan saac habeenii soo galo subax shan saac habeenii la xiro iyo habeenkii subaxiina labay tobanka la furo ayagan aada u maadeelaynaa dhammaantood qof walba oo meeshaan masab uu ku fadhiyo iyo magaca ku fadhiya aada u maadeelaynaa waxaa kaloo ku dari lahaa intaas inta dhimatay shaqada intay ku jiro iyo inta wax ku soo gaartay ama shacab ama ciidan dhammaantood wixii inta allah u naxariista dhammaan saraakiishii ciidanka booliiska soomaaliyeed hoggaaminaysay ee soo waday hawshii booliisku ku jiray waxaan saaka dabacnay waqti yar annagoo haysana inaanu dhowr eray ismiraahno oo ay ugu horeyso marka ugu horeysa inaan idinka mahad celiyo hawshii aad soo qabateen ee wadajirka ahayd ee loo hawlgalay ee ay ka mid ahayd doorashooyinkii soo bilaabnay 2019 bishii Agoosto ilaa haddeerna soo socday ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada oo muxuu ahaa aan rabin dalka kani inuu muxuu ahaa xasilooni galo Ramadaankii hadda lagu jiraan u malaynayo Ilaahay khayrkiisa ha nasiiye in muxuu ahaa maanta ugu dambeyso howlihii saraakiishii iyo ciidankii intaa soo waday inaan u hambalyeeyo una mahad celiyo haddaan ahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka bilow taliya xigeenada ilaa dableydii iyo alifleyda waxaa idinkaga mahad celinayaa hawsha aad soo qabateen hawshaas oo maanta meesha ay marayso la wada garanayo Soomaaliduna ay ka wada dheregsan tahay qodobka labaadan rabo inaan ka hadlo waxa weeye isagana dardargelinta inaan weli doorashadii intii xooggeedii waanu soo dhaafnay inta yar ee noo dhiman in la dardargeliyo laba meeloodba laga dardargeliyo amniga in la sugo iyo inay ku dhammaato doorashada qaybta ka hadhay ee ugu dambeysa ee dalkani si uu barwaaqo nabad xasilooni uu u gaaro inta ka hadhay inaanu sidii hadda aad u shaqaynaysaan aad u shaqaysaan ma intaasna muxuu ahaa waa dardaarankaas iyo muxuu ahaa in loo dhabaradeego waxaan kaloo iyadaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro dad saraakiilaha waqti hore iyo waqti dambe oo naga dhintay oo ugu horeeyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jaamac Maxamed Qaalib oo sidaad meediyaha ka maqasheen saddexdii beri iyo labadii beri u dambeysay dalka Jabuuti magaalada Jabuuti ku dhintay wuxuu ka mid ahaa saraakiishii soo martay lafdhabarka u ahaa ciidanka booliiska dhismihiisa saraakiishii uga aqoonta badnayd khudbadan maanta dhegaysanaya waxuu ahayd khudbadiisii muxuu ahaa sanad guuradii isagoo ka hadlaya 2020-aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu ka warbixinayay ilaahay annagana sabir naga siiyo eelkii sabir allaha ka siiyo muxuu ahaa ummadda soomaaliyeedna sabir allaha ka siiyo isagana ilaahay waxa uga baryaynaa ramadaan baa lagu jiraaya maalmihii u dambeeyey tobankii u dambeeyey ku jiraaya ilaahay dembigiisa dhaafu jannada geeyo dembi dhaaf waxaan rabaa halka kale inaan tacsi uga diro aanan marna ilaawi karin sanadkan sanadkiisii bishaan bisheedii tobankii bare u dambeysay ramadaan
raggii iga horreeyaa sheegay waxqabadkii iyo shaqadii la soo qabtay runtii muddadan iyo muddadii ka horreysaba ciidanka booliisku waxay soo qabteen shaqo aada u fiican oo halkan aan lagu soo koobi karin. Dhinac kasta hadday noqoto, magaalada hadday noqoto, Muqdisho 24 saac loo taagan yahay, shaqo adagna ka socoto, lagu dhintay, lagu dhaawacmay, haddana derbiyada loo taagan yahay, taasoo ku timid guulaha la gaaray oo dhinac kasta laga gaaray, hadday amni tahay iyo hadday wax kasta tahay oo laga gaaray, waxay ku timid dhabar adeeg iyo iskaashi iyo si daacadnimo ah inay u qabtaan ciidanka booliisku iyagoo gacmaha ishaysta. Aad baan uga mahadcelinayaa. Sidoo kaleeto waxaa iyaguna taliya shaqo fiican qabtay oo mudan maanta inaan halkan ka xusno booliiska jira gobollada, iyagana doorashooyinka soo qabtay, qaar ka mid ayagoo doorashooyinka hayaa, qaraxyanti lala beegsaday ay saraakiisha ku dhinteen, allaahu naxariistaan leenahay, sida taliyihii saldhigga beledweyne oo kaleeto, iyagana shaqo fiican bay soo qabteen oo maaragtay aada muhiim u ah. Insha allahu haddii ilaahay idmo wax yar baa noo haray, shaqadii nabadgelyada iyo booliiska wax yar noogama haray, laakiin waxyaalihii noogu dardarnaayo amniga xooggiisa aan saarayna wax yar baa noo haray. Insha allahu haddii ilaahay idmo iyadana waan maaragtay sida tii horeta ilaahay nagu guuleeyey baan ilaahay ka baryana in ilaahay nagu guuleeyo, annaguna aan dadaalkeeda la imaano haddii ilaahay idmo. Qaybta guud aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa, shaqo aada u fiican oo 24 saac loo taagan yahay, amin iyo maalin bay hayaan. Sidoo kaleeto fadhiyada madaxa bannaan iyo hogaamada shaqada ka socota amniga magaalada Muqdisho ayaguna gacan xoog leh ka qaateen. Aada baan idinkana kaga mahadcelinayaa taliyaha booliiska hortiisa. Insha allahu haddii ilaahay idmo bacdul ciid ama bacdul doorasho ayaa xaflad weyn dhigan doonaa haddii ilaahay idmo, aan kala qaadqaadno shaqooyinkeenna iyo ciddii premiyada leh haddii ilaahay idmo.